بسم الله وكفى داو ديال وقبوره ماركي سترد بدنا اس ودريد يدا عاصمة سراييفو ودن كبوسنيا هرسوغوفينا سقاشمات كي ضد كي معنيه لحسوقي اي يبديهين قبورهن دمان تود المسلمين بي يبديهين ويكجري كران ضد عن مسلم هين لكن ايش هذا انت اي قبطو سراييفو قيب كميدا قروبها قبورها وكوان way taariiqaysayeen inta badan dadka caadiga u dhintayna macni waa lagu soo aasay waa ishaadu inta ay qabato waay qabuuraha sida aan qiyaasayo oo aad arki kartaan ishaadu inta ay qabato way sida aad aragtaan marka inaan ku weena qaadana aad bay u fiican tahay annaga nafsadeena dad fara badan aan iska baabiinay hadaan nahay Soomaali sanadkii 1990 iyo koodi Soomaaliya wixii ka dhacay waa la ogyahay abaara gacan ku sameysa intaan iska dilnay bay dhaba oo kaliya 500,000 oo dad ah ku dhintay 1992 Somaliland kumanaan baa ku dhimatay sida taariikhdu ay qorayso galmudug dhibaato fara badan baa gaadhay Muqdisho dhibaato gaadhay markaas Puntland meel aan dhibaato gaarin Soomaaliya haba yaraatay ma jiro لكن waxa wanaagsan dadkan hadda sidaan ay isu baabiyeen reer Yurub Yurubta bari Balkanka Yugoslavia haddana maanta waxa way way kala dagan yihiin way kala nool yihiin nabad iyo caan ay ku nool yihiin waa ka anagay nafsadeena Ilaahay uu na soo gaarsiiyay meeshan oo aan macnihii muqaalka duubayno waxaan isku dayi doonaa inaan cabaar ku lugeyno markaysa qabriyada ishaadu intay qabato waa qabri anagana safkii loo badnaa صف كانوا نسوجا يهدان هاي ومدى الصوماليات جارهان بني آدم كور دمبا هذينون هاي لكن إلهي إنها كعب صنع آد بيوفي عن تقبري هذا مركل يمادو حوي قشوع الدريم يساء إيمان هذا الله ده هاي والدريم يساء جوريا دبتا إنه كي هاي داران هذا أنجو أنو ديسينو يعني هي مال كان عن سكودا قال إنه شلمات كانوا وصغدا كل وان كتجد أن سيدا عام كا وادوجدان قبري هذا وادوجدان الدنيا واتا waxa hubaal ah dadkan meesha ku duugan qaar kood waa taajirin qaar kood waxa weeye faqri bay ahaayeen qaar kood dhaxdhaxad bay ahaayeen wixii hanti adduunyo ay tabcadeen maanta waxa weeye lama joogan walaalayaal way ka tageen waxa ma arkayse dhulka la galay wixii ay sadaqaysteen amaladii ay hormarsadeen marka waxaan jecelahay adduunka maalmaha aan joogno inaan Ilaahay ka cabsoono dulmiga aan iska dayno hadii umad ay isxasuuqaysana tusaale waa ka macnay maantana magaalada soo ma jeedid dhismayaashaasi qabuuraha ka dambeeyay aad u jeedaan dhismayaal qadiimi ah ma ahan waa dhismayaal hadda la dhisay dagaaladii kadib wadooyinkooda dib ay u dhisteen waa ka buurahaas ay ku nool yihiin Sarajevo sidaas ay ugu nool yihiin qabriyada Sarajevo kaliya ma ahan sidaan hore u sheegnay meelo kala duwan bay qabriyadu ku yaalaan oo aad u tiro badan oo dalkan ka tirsan dalkan waa dal buureed waa ka qabuuraha dadku way soo booqanayaan markayse macnihi sidaas waay sidaad aragtaan ilaahay aanu naxariisto marka ilaahay aanu naxariisto waxyar waxaan isku dayna inaan ku lugeyno ماشي قبريديين هذا دالي لكن ده ترى ده كله جينا يا وهذا دالي سه حان اسكو دينا عبار انا لغينا ان شاء الله ولا ليال قبريد ان كله جينا قبريد مركل كله جينا يا كه dad meeshaan ku jira bani aadan meeshaan ku jira kii bani aadan ah ilma aadan
aadan halkaas uu ku duugayay saaxiibayaal. ما دمين كرتيد لكن ما تقدرنا ده سعدت ميديك يبدأ حين جيران وقاعدة كران فولينا داو ديال كران صوف فولني ودي علي لما دمين كرو والله وزو مجدان إشاد انتي قبط قبري واي سريابا الدقينا إن شاء الله ويا بدالي إلهي أنا نحريس نحريس إيبي قف داد كاد ماشان كجرة داد كلولا كجرة داد قبوها كجرة مصابي حكران لكن أنا جانا دان قلنا مصابي حكرنا هدودي إلا إلهي أدونا معنا إلهي نوحو السنة يي إن مالين تقيامها كليلة صوض بحايا واي وانا قنينا لنعان لن كانوا انو قنينا نلا سعودة ان شاء الله مساجد أي مقناية سيدة الأركي دونتان من أرد داسي isla markaasna ma arkayse baabuurkaaga banaanka uga tag waxaan hubaa in ma arkayse saacado fara badan ay ugu qaadan lahayd anoo daalan oo kaxa meeshan inaan ka soo bixi lahaa laakiin walaalayaal maadaama kaarkeena aan la soo baxnay SMC waana loo ogolaaday qabuurihii inaan galno waliba baabuurkan inaan la galnaana loo ogolaaday sidaad u jeedaan meeshan waa aswadareedyadii waay dadkii dhamaaday oo waardiya fadhiya sagaashamaadkii dagaaladii dhacay dadku way dhamaadeen saad ogtihiin marka hadda kulli aniga baabuurkaygan la soo galay waan eegaynaa biidnillaahi baari sidaad aragtaan waa qubuurihii
كل المسلمين وايد كان فاتح قول والله واخرين دونا اركيسان ضد المسلمين هاين طبعا وي كجيران سيده ان قياساي وا با وامل باور ان لو غلوريغه ما انا لو كليه لو ما سو دمهين كرو سيده اركتان وحانو دن وا قبورو قبوره هو waxaan isku day doonaa tartiib inaan idin doobno muqaalka guud naga baabuurka wadayna markaan insha Allah waba ku haraade inaan oo akhriyo idinkana inaa ila akhrisaan meeshan waxa ku duugan kumanaan kun oo qof bismillaahir rahmaan rahiim walaalayaal sida taariikhda aan ka dheehan karno qabuurahan dad iskooda u dhintay iyo dad ma arkayse macni dagaaladii ay ku dhinteen intaba way isugu jiraan laakiin waxa xusid mudan ilaahay ha u naxariistee ma arkayse dadka meeshan ku aasan anagana macni safka loo badnaa kulli waan aadi doona rasuulkana wuxuu yiri akiyaasku waa kuma markii la yiri rasuulka akiyaasku wuxuu yiri waa midka mar walba qabriga iyo geerida ka fakara meeshan ayaan gaariga dhigtay ma arkayse daawadayaal waa daalay sida runta ah halkan ayaan ka dhaqaaqi doonaa hadii ilaahay uu ka raali noqdo hadii ilaahay uu yiraahdo